waa in ka badan 100 arday oo ku sii jeeda dalka Suudaan kuwaas oo ka mid ah ardaydii deeqaha waxbarasho ka helay dalka Suudaan waxay garoonka Muqdisho Aadan Cabdulle Aadan Cadde Airport ka raaxeen diyaaradda Ocean oo toos u geyn doonto magaalada Khartoum ee dalka Suudaan ardaydan ayaa kaalmaha hore ka galay iskuulada ku yaalo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Jubbaland Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle waxayna qayb ka ahaayeen ardaydii u fariistay imtixaanaadkii midaysnaa ee wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee qaaday sanad dugsiyeedkeena sagootinay la taliyaha wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka dibadda professor Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ardaydan ku weelinayay safarkooda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde warbaahinta kula hadlay waxa uuna sheegay in 115 arday oo ah qaybtii ugu horeysay ee wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka ay u dirto dalka Suudaan maanta oo ay ka baxayaan caasimadda Muqdisho hadaan nahay baahda wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare inaan maanta ku sagootino ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaankii qaran ee la qaaday sanad dugsiyeedka 2016-17 ardaydaas oo ka kala socda dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ardaydaas tiradoodu waxay dhan tahay 90 wiil ah iyo 25 gabdho tirada guudna waa 115 arday tirada ardaydaas waxay soo kala baran doonaan takhasuso kala duwan waxbarashada dalka Suudaan waxayna insha Allah ballan qaadeen ardaydaas inay dalka dib ugu soo noqon doonaan markay waxbarashada soo dhameystaan waxaan rabaa in halka uga faa'iideysto cid walba oo ka qayb qaadatay ardaydan inay si sahal ah ku safraan ilaa ugu mahadceliyo dadaalkooda Allah subxaanahu wa ta'ala kasoo waxaan maad weyn u celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare mudane Cabdi Daahir Cusmaan iyo wasiir dowlaha wasiir kuxigeenka iyo agaasimaha guud iyo xafiiska deeqaha waxbarasho dadaalka ay guteen iyo waxaa kaloo maad celinaya safaaradda Suudaan ee ku taal dalka Soomaaliya waxaa kaloo maad ballaaran ilaahay ka sokow iska leh diyaaradda Ocean oo ah diyaaradda Soomaaliya direk Soomaaliyeed leeyihiin maanta ardayda Soomaaliyeed qiimo aad u yar ku qaadaya oo ka qaadaya magaalada Muqdisho toos Khartoum u geynaya Aadan Chama Ahmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda diyaaradda Ocean ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin shirkadooda inay qaado arday Soomaaliyeed oo waxbarasho ka helay dibadda wuxuuna tilmaamay in diyaaradda Ocean ay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan ayna leedahay adeegyo hufan anigoo ku hadlaya magaca abka diyaaradda Ocean Airlines waxaan runtii farxad weyn noo ah oo aan runtii aad ugu faraxsanahay inaan qaadno cutubyadii ugu horreysay ama boqolaal ka tirsan ardayda Soomaaliyeed deeqaha waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa gaar ahaan qaybtii ugu horreysay ama difaacadii ugu horreysay oo maanta u baxaya waddanka Suudaan runtii bacdallah waxaan runtii mahad weyn u celinaynaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo halkan nagala joogo dabcan agaasimihii guud ama la taliyay wasiirka wasaaradda waxbarashada qaranka runtii aad ayaan ugu faraxsanahay Ocean Airlines aanoo magaceeda mar kale ku hadlayana waxaan halkan idinka sheeganaa inay tahay mid ka mid a ahdaafta iyo ujeedooyinka ay u taagan tahay Ocean Airlines inay u adeegto ummadeeda Soomaaliyeed gaar ahaan markay timaado waxbarashada iyo arrimaha horumarinta bulshada aad iyo aad ayaad umahadsantihiin waa salaam dhammaantiin waa in salaamaynaa dhanka kale ardaydii deeqdan waxbarasho ka helay dalka Suudaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqda sidan kasoo jeeda gobolka Gedo iskuulka kasoo baxaan waxa la amray Rusigan Ruskul run ahaanta min xaa maanta dowladda Suudaan si aad iyo aad ugu faraxsanahay magacayga Adaxiin Xibraan la yiraahdaa waxaan halkan ugu maad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo deeqdan oo la siisay iyo walaalaheena Suudaan waxaan aad iyo aad ugu maad celinayaa waalidkeyga iyo asxaabteyda bismillaahir raxmaanir raxiim magacaygu waa Cabdi Maxamed Muuse waxaan ka yimid Gaalkacyo Puntland waan mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo si fiican sharaf leh noo soo dhaweysay waxaan leeyahay nolada waxaan halkan ka salaamayaa Gaalkacyo dhammaan Cumar Samantar School salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh liban Cali Guleed KGS TV magaalada Muqdisho
hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee